kuxidhno badda cast 24 tv cudurka saf mareenka ayaa sida xawliga ah weerarka ugu haya aadamaha dunida isla markaana sida dhibta yar leh ugu fidaya dalalka caalamka oo idil ee loo yaqaano coronavirus covid-19 ayaa marba marka ka dambaysa tirada dadka uu soo ridanayo iyo inta u dhimanaysaaba ay sii kordhayaan kuwaas oo ay ka mid yihiin dadka soomaaliyeed ee qurbaha degani dadka u dhintay dadka soomaaliyeed ee dalalka qurbaha ku nool ee xanuunkaasi sababay geeridooda waxaa ka mid ah allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya nuur xasan xuseen nuur cadde oo sidoo kale noqday safiirkii soomaaliya u fadhiyey talyaaniga waxaanu marxuumku 4-da abril ku geeriyooday cusbitaal ku yaalla magaalada london ee dalka britain oo uu 2-da toddobaad ee u dambeeyey u jiifay xanuunkaasi dalalka kale ee maraykanka sweden norway turkiga iyo kuwo kale oo ka mid ah qaaradaha dunida ayay sidoo kale dad soomaaliyeed ugu dhinteen xanuunkaasi haddaba xildhibaan ismaaciil ibraahim maxamed oo loo yaqaano maano oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada lillehammer ee dalka norway ayaa ay badda cast 24 tv u suura gashay inuu wax ka weydiiyo sida uu xanuunkaasi u saameeyey guud ahaan dalkaasi gaar ahaana dadka soomaalida ee degan dalka norway ismaaciil oo khadka whatsappka ee norway toos ugu jira aan ku soo dhoweeyo ismaaciil ugu horreyn waxaad nooga warantaa xanuunkani sida uu u saameeyey guud ahaan dalka norway haddii fitaax t v batacas walaa haddii aan kaaga warramo xaaladda guud ee norway dadka inta xanuunka iminka laga baaray waa 93,000 oo qof inta qabta xanuunka waa 4,600 oo qof inta guryahooda joogta ee lagu karantiiyey waa 3,800 oo qof inta dhimasho ahaan waa 60 qof baa dhintay 307 qof cusbitaalada ee jiifaan xaaladda guud ee waa sidaas maalinta ka dambaysa xanuunka uu soo korayaa intuu soo ridanayaana way badan tahay xildhibaan dadka soomaalida ee ku dhaqan dalalka qurbaha waxaa lagu eedeynayaa inaanay qaadan amarada iyo talooyinka caafimaad ee ay faraan dowladaha dalalka ay ku nool yihiin marka dalka norway soomaalida ku nooli sidee bay u qaateen awaamirta ay dowladdu farayso dadka sida inaan guryaha laga soo bixin inaan la isugu iman goobaha hore la isugu iman jiray ee suuqyada mase noo sheegi kartaa dadka u dhintay xanuunkaas ee soomaalida ah iyo inta cusbitaalada u jiifta haddii aad ka warhayso xataan kaaga warramo jaaliyadda guud ee soomaalida norway ku nooli guud ahaan soomaalida norway ku nool xanuunka waxaa kaga dhintay 2 qof baa kaga dhintay iminka u dhintay waxaa u jiifay cusbitaalada in dad ka badan 150 qof baa u jiifay cusbitaalada 30% xanuunka soomaalida norway way qabtaa waa markii ugu horreysay ee tv-yada laga sheego ama xaaladaha iyaga laga warramay inay soomaalidu xanuunku is gudbinayso oo aanay qaadanayn ama wiirtii dad badan baa qabo dad badan baa isqaasiiyey way isku wareegayaan jaamacadihii iyo iskuulladii walcaawadihii qur-aanka masjaajidii meel walba waa la xidhay guud ahaan waddanka sidiisa khaaska waa loo xidhay annagu maqaaxiyihii waanu furanaynaa aan isu soo booqanaynaa iyo guryihiiba 300 annaga ayaa isqaatiinay inta ka badanna saaka ugu dambeysa mar aan hadlayay ama dadkaan wareysanayay 10 qof ayaa koomo ku jiray cusbitaalada yaala norway soomaalida dadka u soo dhacaya xanuunkuna maalinta ka dambeysa way soo badanaysaa xildhibaan waxaa muuqata inkasta oo aanu xanuunku cabir lahayn isla markaana aad mooddo inuu hadba dal ugu horeeyo sida roobka kuna sii fidaya dunida oo dhan in dalka norway uu ka mid yahay dalalka ugu saameynta yar dhinaca dhimashada iyo dhinaca dadka uu soo ritay tiradooda marka la eego ee la barbar dhigo dalal badan oo dunida ah maxaa la odhan karaa way sababeen taas ama tallaabooyin noocee ayay qaaday dowladda norway oo lagaga hortegayo faafitaanka xanuunkan asanta walaal cabdifataax haddii aad su-aasha kaaga warramo xakamaynta norway sida ay qaatay walaal norway tallaabooyin badan bay qaatay garoomada waa la xidhay xaggii diyaaradaha waa la xidhay dhammaantood xagga badda waa la xidhay dhammaan xadadka waddanka norway uu la leeyahay waddanada oo dhan waa la xidhay meelihii la isugu imanaya dhammaan way wada xidhan yihiin hudheeladii shaleemooyinkii baararkii kilaabyadii hudheeladii cuntada suuqyadii waaweynaa ee la isugu imanayay dhammaan warshadihii laga shaqeynaya dadku waa wada fasax xanaanooyinkii caruurada wax aan ahayn booliska iyo laanta caafimaadka mooye meel wale waddanka 90% way xidhanta daawadayaalkaas waxa uu ahaa xildhibaan ismaaciil ibraahim maxamed oo loo yaqaano ismaaciil maano isla markaana ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada lillehammer ee dalka norway oo igu warramayay khadka whatsappka aad baad u mahadsantahay xildhibaan